madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda UNDP ee qaramada midoobay ee soo magacaabay wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliina waxa uu ka qayb galay kulan lagu hadlayay xeerka xakamaynta hubka fudud ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. maamulka shaqaalaha iyo ciyaartooyda gobolkaasi tog dheerna waxa ay si midaysan u soo dhaweeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda dabeecadda ee ciyaaru waa in magacaawday gobolkaasi tog dheer. taasi daawada waa qaar ka mid a qodobada warkeedii ku hayo haddana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda UNDP ee qaramada midoobay u soo magacaabay wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya. war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku seexan yahay afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Saleeban Dhuxul ayaa waxaa lagu shaaciyay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda UNDP ee qaramada midoobay u soo magacaawday Soomaaliland iyo Soomaaliya Master George Conway. kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho ayuu Master George waxa uu sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee uu Soomaaliland yimaado isla markaana uu aad ula dhacay horumarka iyo waxqabadka ay Soomaaliland ku tallaabsatay isaga oo madaxweynahana iyo shacbigana ku hambalyeeyey dimuqraadiyadda iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacbiga Soomaaliland. taasi oo uu sheegay in ay xoojin doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa Soomaaliland ee UNDP isaguna uu labalaabi doono shaqada loo soo igmaday ee uu halkan u yimid. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa u sheegay mas-uulkani in ay ka Soomaaliland ahaan ay wada shaqayn buuxa ay la yeelan doonaan hay-adda qaramada midoobay iyo beesha caalamkaba, una rajeeyay madaxdan cusub ee UNDP in ay wada shaqayntii hore uga dhexaysay ay halkaasi kasii amba qaadi doonaan xagga UNDP ahna sidoo kale ay ka rajeynayaan wada shaqayn buuxda. geesta kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo waxa uu dhambaal tacsiya u diray suldaanka guud ee Esmera wal Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan isagoo ka tacsiyay geeridii ku timid Allaha u naxariiste marxuuma Jamiile Cabdilaahi Cali oo ahayd xaaska suldaanka oo ku geeriyootay waddanka Itoobiya. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu tacsitaasi lamid a u diray ehelkii qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday marxuumaddaasi. waxaan uu eebbe uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo ehelkii qaraabadii qoyskii iyo suldaanka guud ee beelaha Asweer Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaanna samir iyo iimaan ka siiyo. innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliina ayaa ka qayb galay kulan laga hadlayay xeerka xakamaynta hubka fudud oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. magaalada Hargeysa ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay kulan lagaga hadlaya xeerka xakamaynta hubka fudud oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo hay-adda hubka dhigista qaranka NDC. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seeliici oo ka qayb galay kulankan ayaa sheegay ahmiyadda xeerkan uu leeyahay iyo ujeedadiisu inay tahay sidii hubku u noqon lahaa mid ku jira gacanta xukuumadda iyo mid ku jira gacanta dad mas-uuliyiin ah oo lagu ogyahay. maanta waxaan isku timaanay isku dhignay inay maafay xeerka xakamaynta hubka fudud, taasi macnihiisu yahay mid dhammaanteed ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba mid danteenna ku jirta ah. ujeedada laga leeyahay inay tahay hubka inuu gacanta laba gacmood inuu ku jiraa gacanta dowladda ah oo ta mas-uuliyadda koowaad ee qaranka saaran ah in iyadu ay ilaaliso cirdiga iyo maalka iyo maarata sharafta ka iyo karamada shacabka reer Soomaaliland. mas-uuliyadda koowaad waxaa leeyahay dowladdaaneed talabaad ee hubka loogu leeyahay fudud gacanta isku jirana dad mas-uuliyiin ah oo lagu ogyahay oo la rajistar gareeyo miyay ujeedadu weyn miya maanta ay isku tahay oonu nigaayna hubkaasi cid kasta oo qayr mas-uuliyo gacantiisa ay ku jiri kolka laleeyahay cidda maarata loo ogol yahay ee maarata lagu diiwaangelinayo waa sida kalena u xakamayn karay ama lagu ogaanayo qori kasta oo fal loo qoraayo
halkii darab ogaanay macalin soo isoo falo qaray halka uu jiraa lagu qabto waxa la ogaanay hadda qofkii mas'uulka ahaa ee qolgaasi haystay yaa hadii sagalada laga xaday hadii sagalada waxa uu dhigay ee maartay ku qabay waxa la qasay halka anta ku baaqay iyo ama ugu jiro waxa ka dhacay ugu qas waxa uu shaqo ku qabay oo uu leeyahay oo aad ka soo intu suuleeyo jidada waxa soo tabaynaa oo ay sidoo kale ugu leeyahay hadaan waqti ka soo xirta dagaal aan dibaato loo soo baxay waxa waxa waqti fiican leh oo waa soo sabab qof kasta oo istaahay ma jirin hadaan waxa aragti inta badan ee dowlad kaleeso oo ma fahmi oo istaahay isku shidin dowlad aad u tirsanayso sidii ay ku shaafo soo xaqiiqay lahayd ee intii loo qabay shaqsiyada oo sharci ah intii ka hor waxa ay mas'uuliyad ee sharci sinin waxa kale oo kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada oo ka mid yahay wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire oo isaguna halkaa hadal ka jeediyay ayaa sheegay mas-uuliyadda dowladdu inay tahay inay ilaaliso ammaanka muwaadiniinta waxaanu tilmaamay inuu xeerkan yahay mid qayb ka ah ilaalinta ammaanka qaranka xeerka xakamaynta hubka fudud ee Soomaaliland ayaa mamnuucaya soo dejinta dhoofinta iyo ka ganacsiga hubka fudud mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay gudanayso waajibka ka saaran ilaalinta ammaanka muwaadiniinteeda islamarkaana shacabiga ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan sharciyada dowladda madax kala duwan oo ka socota xukuumadda asxaabta qaranka iyo golayaasha wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyay rabbi naxariis jannaa ka waraabiyay marxuum cabdi sheekh oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM sida warbixintani noogu hayo wariye siciid cabdullaahi xasan magaalada Hargeysa waxaa maanta aasqaran loogu sameeyay Ilaahay ha u naxariistay Cabdi Sheekh Maxamuud oo kamid ah mujaahidiintii dhaqdhaqaaqay Asalam aasqan qaran ee loo sameeyay marxuum Cabdi Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada uu weheliyay gudoomiyaha xisbiga talada haye kulmiye Muuse Bihi Cabdi iyo maayarka caasimada Hargeysa qaar kamid ah culimada Soomaaliland iyo bahda saxaafadda ugu horeyna mas-uuliyiinta aasanka ka qayb gashay ayaa tacsi u diray guud ahaanba ehelkii uga baxay iyo shacabkii Soomaaliland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hawna xaristo naxdisna ka waraabiyo geeridu waa xaq qof walbana maalin u bay u iman. Waxa weeye dadka muslimiinta dhintay oo dhan ilaahay hawna xaristo dhamaantina sabriye baan Allaah inaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tageen ilaahay subxaanahu wa ta'aala sabriye baan inaga siiyo. Ciwad khayr qabana ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu bedelo. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raaji'uun. عبد الشيخ إلهي هون حرستو عروتي سي يو أوريشي سي يو إهل كو كردتنا إلهي سمري يبنا خسيو هل كي سينا عول خير غبي إلهي هنو كينو مجاهد بوها تدكي دل كنوسو هل قمي إلهي إساقنا أجر حكسيو إن بدن صوتو عاي إساق يو ولالكي يو قويس كود بي إنقا إيو قرنك سوما لدنا إلهي سمري يبنا خسيو إنقا إلهي هون قدبنا حرستو واردين تاني بيحيكو رينا الله هون حرستو إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس داغة الموت وحوية دقيري وين وذسوقنا وحين إنه هاي سفر إلى السفر كان صحيح وأنا ساين غسيو وحن قطع سيارة دمان ضد كريسو مالان سيبا هيلدي هي إنك أبوه وهاي محمد إلك وعليها سمر إيمان إلهي نغسيو إلهي كان دي ساكا ورابيو إنا لله وإنا إليه راجعون قريد وحق و wadada qura ee aynu u wada socono marka waxaan leeyahay ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo Cabdisheekh Maxamed Cabdi Ilig oo madaxa noo ah oo aabihii uu ahaa isagana sabriyay maalaha ka siiyo iyo dhammaan caruurtiisa iyo awlaadooda oo dhanba iyo dadka ehelada iyo qaraabadaba allahum naxariistay cabdi wuxuu ahaa nin mutacalima oo aqoonyahana waxa uu ahaa mujaahid ka soo dagaalamay halgankii dalka lagu xoreeyay waxa uu ahaa Allah uu naxariistay nin geesi ah oo taariikhda ku xardhan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaanu ilaahay uga baryaynaa isaga iyo muslimiintii oo dhanba in ilaahay sanadii ka waraabiyo إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله ما أخذ وما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى كيريدي عبد الشيخ من تشوقنا
اهل كي وكبحي ومحمد عبدي وقاسماتي في وكمدي هاي يهل ككل خير كبدن للرشة خوردوان كتاسي ديننا يسو مال لانودن وحنو الى الهي دمجي سادا فأدون اكسن بوها أدون رنتي خير يا تاريخ كله مجتمعنا أيوها وحنا إلى هيدا مجي صادف طريقة شن ذي لها هو فضي ديو إن لله وإنا إليه راجعون وراك كذا داود يا رجل هنا لو حا كم دا وسير كبوسا يسكارسين تسومالي لأن محمد تام عبقل أي أفري برنامج لغو بافين يو تدك كارلما يدولو أديك سنة يو تلفون دا موبايل كا وسير كيسكارسين تو وحا أمها نقي شركة دا يسكارسين تا أتلا سوم إيا أوروك عالم غا إريف يونايت أو إسكا كارسان يا هوشن وحا نوشيغي إني وسارة دو سو دويري سو أديك إذا أمد دو أي كفا إدي سنة سو إيا عصر غا وحا كلا وشيغي إني شركة دا تلا سوم أمد دا أو قبطو أديك يا خالي أو بلا العقا يدو أديكن ويهاي ميد لغو بافين يو تدك كارلما إسلامر كان يو لأديك سنة يو موبايل كا أول عقلا أنا قدوميها شركة دا تلا سوم عبد الكريم محمد إيد أو يساقنا هالقاسي كهدي أيا أمها النقي أورورك ريف يونايت بحانو شهيغا إن أديكن عصب إيا عصرقة ويهاي ميد سهل يا إن إسهلان تدك كارلما إيقو أديك سنة يا فرين تا موبايل كا أول عقلا أنا وحاك الله شهيغا إن أديك يدا موبايل كا أن لو أديك سنين هادل كو كليا لكن أي قبطان هاولا فرابدان أو كالي أو أساسيا سيدو كالي وحا يقنا هالقا كهدي مسؤولين تا kasocday ururka Reef United oo faafahin ka bixiyay adeegan casriga ah ee dadka kala lumay lagu baafinayo waxaana sheegeen in meelo badan oo caalamka ay ka hirgeliyeen maxkamada ciidamada qalabka sida Soomaaliland ayaa faafahin ka bixisay dadawada maxkamadaasi hor yaalay oo ku saabsan kiis ay soo gudbiyeen wargeyska hubaal oo kamid ah wargeysada ka soo bixiyay magaalada Hargeysa waxaana maxkamadu faafahin dheer ka bixisay heerarkii kala duwana ee ay soo martay dadawadaasi maxkamada ciidamada Soomaaliland ayaa markii uu horeeyay ka hadashay kiiska wargeyska Hubaal oo maxkamadaasi horyaal gudoomiyaha maxkamada ciidamada Soomaaliland gaashaan sare Yuusuf Farax Sharmaarke Geerish oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qabtay shir jiraayid ayaa sheegay wargeyska Hubaal inaanay dacwada maxkamadaasi hor imanin isla markaana ninkii eedaysanaha ahaa ee ay soo dacweeyeen oo muddo 6 bilood ah ku xidhnaa xabsiga Hargeysa isla markaana wargeyska Hubaal aanay keenin wax cadeyn ah isagoo arintaasii ka hadlayna waxa uu yiri yeeritaankii maxkamaddu u gudbisay ee aan ugu dhiibay iyaga oo ay ka qaban waayeen waxaana igu soo celiyeen samalkii oo ay ku soo xadheen warqadii ay ku diideen inay diideen ay saraakiishaasi igu soo wargeliyeen oo taasa samalkaan diray anuu samalkaasaan qoray kaasaan u qoray oon ku soo casuumay inay kaga soo qayb galaan waqtiga maxkamadda saraakiishana waxay soo celiyeen jawaabtii iyagoo igu soo qoray warqadda inay diideen inay ka soo qayb galaan maxkamadda nimankii mudduuciga ahaa ee markhaatigana ka furi lahaa dacwadda ay dhibanaha iyo mararka ka yihiin maalmo ka bacdi haddana dhowr cisho ka bacdi xeereelayaa waxaan ku adkeeyey inuu si kasta ku keeno markhaatiyaashii dacwaddaas sida aad ogtiinna dacwadaana markhaati lahayn lagama ogo maxkamadaha haddii markhaati la waayona cidda xidhan baa la sii daayaa marka wax ku cadeeyo markhaatiga la waayo inaan annaga maxkamadda ciidamadu way ka duwan tahay maxkamadaha kale waa special court waa ka adag tahay xeerka ciidamadu wuxuu dhigayaa qofka la soo xidho rumaan inuu ahaan karo 108 maalmood sida uu qorayo qodobka 34 xeerka habka ciqaabta ee ciidamada xilliga nabadda rumaan wuxuu ku jiri karaa ninka maxkamadda ciidamada u xidhanay 108 maalmood 108 iyo kow maalintay gaadho maxkamadda ciidamadu waxay xaq u leedahay inay sii dayso oo ninkaasi noqdo nin dacwadii loo xidhay lagu soo oogi waayey haddii markaa kadib wax cad lagu heli karana dib baa lagaga soo oogi karaa eedaysanin loo soo xidhay falka oo aan magaciisa hore u soo sheegano la axmed xasan haashi yaanyo wuxuu jeelka ku jiray xabsiga dhexe ee gobolka marood jeex 188 maalmood waa 6 bilood iyo 8 cisho 8daa cisho muddo dhaaf bay ahayd waxaanu raajicinaynay oonu sugaynay oonu maslaxad iyo waanwaan ku wadnay inay ka soo qayb galaan dadkii wargeyska Hubaal ka tirsanaa ee sheegay habeenka in la weeraray oo labadaa nina soo weeraray mid la qabtay ay mid qabteen kii kalena la garan waayey markay diideen inay yimaadaan waajib baa jira oo qodobka aan sheegayaa
فرح يجر صور كم حكمة إذا ما درجة كوبات إن أنا حبسك الله قصي هاي كريم وحكم بدن بقول يستيت قام على بعد نجر سبعة وزير وزارة كلمسي خيرات كبدة سمال لأنه أي ولي المسؤولين كلا يا كقيم كلاي فريتان كوتيل عصري أهو إيش كهشلين كان استودع شيء ودك سمال لأنه يحمل كسر شيء ده ودك هسي تركي جا سيدا وربنا تنكوي جايو وري سعيد غيراش مناسبة قد شرف كهيدا الله قبطي فريتان كوتيل كان عصري جا أصلا مر كان لقوا قبطي حرم كوتيل كان عصوبة أي واحد مناسبة هسي كسر قيم كلاي وزير كوزارة كلمسي كجمهورية سمال لأن علي جامع بوريد iyo masuuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi iyo waliba sidoo kale marti sharaf kala duwan oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland shaqalaha turkiga ee ka hawlgala hay'adaha kala duwan ee turkiga ah ee jooga jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadan qada sharafka hay'ada ee lagu dhaafurayay hoteelkan casriga ah ayaa markii ay dhamaatay waxa halkaas ka hadlay isla markaana u hanbaliyay masuuliyiinta oo dhalkan ay furatay masuuliyiinta kala duwan ee wasaaradda kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland waan hambalyeynaynaa qoysiinayna dadweynaha waxaan leenahay bal cuntay isku dhigayne aad baan mulkiilasha u dhar ugu mahadnaqaya dhamaantood baan waan soo dhaweynaynaa Heritage Restaurant oo la furay maanta waan ka qadeynay waa maqaayad aan qadadeeduna iyo dhadhan jabe fiican yahay waa baahi baa uga jirtay dalka in loo furo maqaayad sidan oo kala ah Turkish aad iyo waa soo xawayee waa waa restaurant casri ah weeye marka wax weeye waa meel casri ah runtii restaurantada magaalada waa weyn ee waa loo baahnaa way ku soo biiray hoteelkan casriga ah maanta sida rasmiga ah looga hirgeliyay magaalada jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa isla markaana uu magaciisu yahay Hargeysa Turkish Restaurant ayaa waxa iska kaashaday hirgelintiisa muwaadiniin ganacsata reer Soomaaliland iyo kuwa u dhashay dalka Turkiga waxa aanay talaabadan ee hoteelkan cusub lagu furay markhaati cad u tahay iskaashiga wanaagsan iyo ilaaqaadka wacan ee u dhaxaya labada dal ee Soomaaliland iyo Turkiga iyo waliba xiriirka iskaashi ee ku dhisan wax wada qabsiga wanaagsan ee labada ummadood ee reer Soomaaliland iyo kuwa Turkiga ayaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo weheliyay gudoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dawladda ayaa tababar u furay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Samad Umar Maal ayaa maanta u furay shir hawleed maayirada lixda degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka kaas oo lagaga hadlayo qaabka ay degmooyinka u diyaarsan lahaayeen miisaaniyad sanadeedka ay isticmaalayaan tababarkaas oo ay ka soo qayb galeen maayirada degmooyinka Hargeysa Gabiley Boorama Berbera Sheekh burco oodweyne waxa ugu horeyn halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cabdi Samad Umar Maal kaasi oo sheegay in lagu jiro dabayaaqo sanadeed sida darteedna waxa kulankan lagu baranayaa qaabka loo sameeyo xisaabaadka iyo miisaaniyadaha kaas oo loo baahan yahay in degmo kasta ay sameysato xisaab xidhkeeda iyo diyaarinta miisaaniyadeeda wuxuu ku gaaray macaashurti baa la kordhiyay ma ila karo sourcing ba dakhliga baa kala si kala u kordhay marka waa inuu jiraa justification ama waa inuu faahfaahin walata oo adoroska dakhliga degmadu sanadkii hore intaas oo ahaa sanadkii intaas aan gaarsiinayna siyaabaan u gaarsiinayna waa inaan cashuurta kor u qaadnaa maxayga kalaan ka samaynaa ilaha kale dakhli soo kordhinaa waa inuu wax jiraan agaasimaha maxadka tababarka hay'adda shaqaalaha dawladda professor maxamed mixille boqore oo halkaasii ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka qayb galayaasha inay ka faa'iideystaan aqoonta ay barteen isla markaana macluumaadkaasi uu ka muuqdo waxqabadkooga sanadka soo socdo ee aynu galeyno waxaanu intaas ku daray in ujeedada loo aasaasay maxadku ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha dawladda ee kala duwan isagoo gabagabadiina u mahadceliyay maayirada ka soo qayb galay dawladaha hoose iyo habka mashruucda loogu sameeyo iyo miisaaniyadda laftigeeda sida ay u sameystaan iyo taxation-ka sida ay u qaadaan iyo waxa marka waxa weeyaan sida tababarkanina waa lix isu soconaya iyaga tababarkan hadii la hayo ee baydmo oo rabnaa in lixda cisha halkan ay ku qaataan waxaan rabnaa muddada inay aqoonta ka faa'iideystaan dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha maxadka tababarka hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa tababar la mid ah kamaayirada degmooyinka dalka u furay kaaliyaasha xisaabiyasha dawladaha hoose ee Hargeysa Boorama Burco Gabiley
بربرا الشيخ إيو أودويني كاسو هوس إمانايا مشروعي أي قروضين كاهد وسارد أرمها قدها إيو يو انهابيتات إيه هرمرين تدولدها هوس إيه جي بي إل جيغا وحانا تببر كاسي أفري أغا سيمها قودة وسارد أرمها قدها إساقو كاسو قيب غلاياش كل دردارمي إني كفا إذا إستان أقون تأييه تببر كهال كاسي لغو بحينايو ساي وقود دباقان هولاها شقو إيه أي بلشادة وهايان قدوميها هايدا محد كتببر كشقالها الدولد محمد محلة بقره أيا إسنا كاسو قيب غلاياش شكو ديري قليي إنه سيدا وغهبون وغفا إذا استان تاببار كاسي ترابلان او كميد أهو وإنها كودا غير قبل كمرودة تيح أيا حرونتا أم الخير مدعين هرقيسان لوقب تي محاضر الدينات كساب سنة إسلام كايا كالنتا أيا هوينكو كل يهين سيدا واربحينتا نيكو هايو وريو علي عانا دمي إسدوها وسارة الدينتا يوقفتا أيا قبل كمرودة تيح محمد إبراهيم شامع أو محاضرة ذاك قريب قلي أيها كبوري هويك قبل كأني لبن لبن كان تود كوا دن اسمها برشو مسكحان يجري حمبدي صن محاضرة أصي ولقوم تجري حرمت الدعوة دي وحبرشة أم الخير مجاها هرجيسا أيها موضوع يكسب صن سدي كرلو قاتلها أقنت الدينة أيها هويك سبرشة ولا لمدة هويك دحدودا يوكو حناشا هويك علماء ذلك وحرصي تلمتاليا محاضرين كاسي وجه دي مدرشة أصي شيخ عبد الله إبراهيم يوسف أو أقسمها قيبتها وقافتها أو سردة دينتي وقافتها شيخ يوسف آدم محمد أقسمها واحدة علمها يوم مساجدها أو سردة دينتي وقافتها أيو حملة كلام قبل قبلي شيخ محمد إسماعيل يا محمد عبد عرب أي أينا وحا إدردانا يدعوين أجيديين هوينكي كسو قيب قلي مناسبة داسي وعي قرنتها أسعوتي مدو السقال مع الموضة يدو قناندكي وعي قرنتها شاهد شرف فيديو لقدونسية حبنو كميدا معلمينتي بحنيسي وعي قرنتها سي مددي أي سعوتي قدوني كوليقين تقول كبولان وكاترسان ودن كاتمريدة سومالي لان أي ودي قيمة مقبولات كابوت لان فرقلين أي كسو سميان حدودها ودن كاتمريدة لان سيدو واربعين تاني كسو دري وريها يغن نغسو ورغو قبل كاسي سناك محمد محمود صراف gudoomiye ku xigeenka gobolka Baran Maxamed Farax Umar oo safar shaqo ku jooga magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa shir jareed oo ku qabtay magaalada Ceergabo waxa uu kaga waramay mashruucyada dhinaca horumarka ee xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelisay gobolka Baran waxaana intaas ku laaray in xukuumadda Soomaaliland ay sanadkan ka fulisay gobolka Baran mashruuc wax ku ool ah oo taabanaya dhinacyada waxbarashada biyaha iyo caafimaadkaba waxaana gudoomiye ku xigeenku intaas ku laaray in degmada Baran oo ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland أنا أحمد محمد محمود سيلان يو قد دقي ريك بيود لقيه رجلين دونه قدها مقالة بران وعكلو قدوم يكو حيان كو شركي سان شرائد وقد دقي سياسيين تي يمامل كبودلان إني كوان توبان فرقلين توهدي مهد ديگان نادا سومال لان قبل كبران سوغو انتان الرائيين سومال لان اي لايد هاي عدود يعيدان اي كود دفاع دو حدود ها ديگان نادا وعانو مامل كبودلان وسو چيدي قدوم يكو حيان كو إني دوران دينبت قليادا حدود ها ديگان نادا بان waxaanu u sheegaynaa budlaan in darisnimo iyo walaalnimo naga dhaxayso Soomaaliland xuduudaheeda iyo dalkeedaba ay difaacan karto geesta kale tabar kor lagu qaadayo aqoonta xirfadlayaasha sheebaarka caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayuu ka bilaabmay tababar kor lagu qaadayo aqoonta xirfadlayaasha sheebaarka oo ay soo qaban qaabiyeen ururka xirfadlayaasha sheebaarka Soomaaliland aqoon iswadaarsigan ayaa ka soo qayb galay xirfadlayaal ka socda gobolada Maroodijeex Awdal Saaxil iyo gobolkaasi Togdheer tababarkan oo ay bixinayaan ururka xirfadlayaasha sheebaarka ee Soomaaliland oo kaashanaya hay'adda Tait agaasimaha madaxa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Ciise Cabdi Jaamac oo ka qayb galay tababarkan furitaankiisii ayaa sheegay in tababarkan ujeedadiisu tahay in kor loo qaado aqoonta xirfadlayaasha sheebaarka Soomaaliland waxaana u mahadnaqay ururada soo qaban qaabiyay sheebaarkan isagoo ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iideystaan tababarkaasi wasaaradda caafimaadku waxay mar walba soo dhaweynaysaa tababarada ama aqoon iswadaarsiga capacity building ay sameeyaan ururada xirfadlayaasha professional associations waxaan mar labaad samla aan ugu mahadnaqayaa sidii soo sharfeen iyagoo ka soo jawaabay warqad official aan soo dirnay u qaybinay stakeholders kala shaqeeyo wasaaradda caafimaadka kaas oo sheegay in tababaradooda la soo xiriiriyaan wasaaradda caafimaadka si loo ogaado qofka wax baranaya hore ma bartay markii labaad ba muu ku noqday tiyada labaad waxa sidoo waar ay sheegay oo ah TED oo iguna ah partnerka ugu muhiimsan ee caawiya wasaaradda caafimaadka qaybta tababarada iyo iskuulada nursing iskuulada waxbarashada kulliyada caafimaadka
oo samaxan ka sheegay in ururku isagoo kaga yar ugu daayay yahay ururada professional associationska isla markaana ah haatan kaga wanaagsan wax qabadka fidan waxaan xasuustaa muhiimadiin oo laba saddex sano ka hor aan mar aan teed la shaqeyn jiray in badan ka asday inay baartamar la noqdaan maanta milisiyo aan arkin insha Allah warada aan ka helno wariyasheeda nala soo waramo gobolkaasi awdalla waxa kamida xubnaha ururka arda ee ka hawlgala degmada lugaya ayaa maanta la soo gaarsiiyay deeq cagaf saawla oo ay u soo direen jahliyada Soomaaliland ee Sweden taasi oo loogu talagalay inay wax weyn ka tarto dhinaca hawlgalka degmada lugaya oo ay ku hawlayeen ururkaasi arda waxana munaasabadaasi ka qayb galay xubna ka tirsan ururka arda iyo dadweyne aad u daneeyay hawshaasi waxana halkaas uga horeeyay intii ka hadlay gudoomiyaha ururka arda Sheikh Xasan Deeye Ahmed waxana uu ka waramay jaaliyadda Sweden joogta aad iyo aad baan ugu duceynayna aadna waan salaamayna waxaan leenahay yana sidii Ilaahay uu ku ballan qaaday baranka maartay yana dadka wax bixiya waa maartaanay sida Ilaahay ugu tala galay qofkii bixiya yana maartay wax wanaagsan ummada wax taraya inuu ilaab 10 walla laabo boqol todoba boqol us gaarsiyo intuu doonana hadana u sii dheereysiyo waayo imika waxa loo baahan yahay ilaa laba iska rogo ilaa afar iska rogo in cagafta la soo joojiyo waxa loo baahan yahay booyadii maaragtay shidaalka lagu shuban lahaa waxa loo baahan yahay yana maaragtaanay booyadii yadna rusheyn maaragtay rusheynaysay yana dhulka maanta halka waxay na hor yaalla alxamdulilah rabbil caalamiin yana waddankeennii iyo baahideennii baa ina hor taalla waxaan jeclahay sida reer Suudaan ay yeeleen inay id walba soo hinqato waxa iyaguna halkaas ka mahadnaqay xubna ka tirsan ururka arda waxana hadaladoodii kamid ahaa laakiin maanta waxaad muujiseen midnimo wax garad yani xilba idinku isu saartaan cidina idin saarin idinka isu magacaabay kulaylaha la daryeelka xuquuqda carruurta naafada ah ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceyrigaabo sida uu ku soo waramayo wariyay naga soo waramay gobolkaasi maxamed maxamuud saraaf dhinaca kalena kulan laga gaadlay kor u qaadida ilaalinta xuquuqda carruurta naafada ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee hotel Sanaag ee magaalada Ceyrigaabo kulankan ay soo qaban qaabiyeen dalada ururka naafada Soomaaliland ee loo soo gaabiyo dan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag xildhibaano ka socday golaha deegaanka iyo in ka badan 40 xubnood oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Ceyrigaabo kulankaasi ayaa waxa uu goorreenba ka hadlay gudoomiyaha hay'adda dan Cali Jaamac Xasan oo faahfaahin ka bixiyay hadafka iyo ujeedada kulankan oo ku tilmaamay daryeelidda ubadka lixaad ka beelay isagoo intaana raaciyay kulamo noocan oo kale ah bulshada loo qaban doono si la isaga kaashado ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka carruurta naafada ah sidii arrimaha naafada la isaga kaashan lahaa sidii la isugu baraarujin lahaa sidii la isugu wacyigelin lahaa gaar ahaan carruurta marka workshopkani waa workshop xidhiidha oo runtii aan ka soo qabannay Hargeysa iyo Burco in kan koor ugu dambeeyay halkan magaraysay magaalada Ceyrigaabo aan isugu nimid waxa aad ay u hadli doonaan carruurta naafada sidii carruurta naafnimadooda loo garan lahaa sidii carruurta naafada loo ilaalin lahaa xildhibaan maxamuud warsame jaamac oo ku hadlay afka golaha deegaanka degmada Ceyrigaabo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa iftiimiyay xilka iyo waajibaadka ka saaran bulshada inteeda kale daryeelidda iyo ka warhaynta xaaladda ubadka naafada ah sidowaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadmo Xaaji Xasan oo gabagabadii kulankaasi ka hadashay ayaa ku dheeratay siyaasadda wasaaraddooda arrimaha bulshada ee ku wajahan mudnaansiinta xuquuqda guud ahaan dadka naafada ah iyadoo ka qaybgalayaashana ku boorisay in muddada kulankan uu socdo ay si ula fagaaran xal u helida daryeelka iyo xuquuqda ubadka naafada ah wa maxamuud maxamed xasan saraaf TV qaranka Soomaaliland Ceyrigaabo maamulka shaqaalaha iyo ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa si midaysan u soo dhaweeyay isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu magacaabay gobolkaasi Togdheer sida warbixintani ku soo diray wariye Cabdirsaaq Faarax ururka waayaarago ay ku midoobeen xidigii hore ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn u sameeyay isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Ismaaciil Wadaar oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland soo igmatay hagida iyo horumarinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer gudoomiye ku xigeenka ururka waayaarag Maxamed Cawl Yuusuf ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay isuduwahani uguna duceeyay inuu noqdo mid isku keena ciyaartay TikTok dheere kala baaday kuna soo celiyo ciyaaraha burco tabti iyo xeeladii ay lahaan jireen suduwaha cusub
الله صم جعبي إن سبورتكا قبل كتقدر إسماعيل ويدار إن أرن كلابات عندنا يعني مش نكت الماما وحيت هاي إن المهند غنا وسارد سبورتكا جارها أو أرن كان إن صم جعبي قبل كتقدر إن سدوهن تاسو عن أدي أدوكم مهند غنا دوردة معلی که ورای حول که قبل که تک در سندی لبادی کنی ات دو بده معلی دو بری حمله کلا کمی دور کوایاره گی و سرده عیاره های تک در ایستم گی میسان له اسرد و یه اسدوانی لباد با وحی هم بلیان ایان اسکدویی هره وحی نسرد وی نیان اسکدویه سب و حالا اون کرا نمون بدون اسدویه لحیق بتن لكن سمي كي هو حقبات كبرنا عبد الكريم مراد بها الله يهين ومرتين ومرحلة دا وعبد الكريم قارسيه إن وسقنا ونكسي هرمريو أيام أيام رتين إن شاء الله اللي سوى جرب تاجو أو محيه قبل كا يدق ماذا يو وسأردها وسأرد عيارها وحبا يسجرب تاجان إن التاريخ وانا جينو قصو وتاريخ سبورتي أو بالنهانش نتي نوصل نقطه أو عصر كي نصوم رينا إنه حق قادمنا هذا إنه وزارد وحنو بلن قادمنا إنه إلالنا وحلي بوليسي وزارة بوليسي جيد. لكن all the activities وقبل كان لغا قباني يمان تورك وهار جيدي كالي ديكا فردينا قبطان isduwaan cusub oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa looga fadhiyaa in wax badan ka bedelo ciyaaraha gobolka Togdheer isla markaana ay hortaalo caqabad badan oo ku xayn daaban ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdisaaq Faar Cabdullaahi TV ga qaranka Soomaaliland bro kaysa qowlada ka qayb qaadanaya sida dugsi oo kamid ah dugsiyada waxbarasho ee caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta furay kadiis loo qabtay qaar kamid ah ardayda dugsiyada hoose ee magaalada Hargeysa kaas oo ay soo qaban qaabisay BSI munaasabadan ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada maamulayaasha dugsiyadan ka soo qayb galay iyo ardayda mas'uuliyiinta dugsiyadan wax ka dhiga ayaa u mahadnaqay ururka BSI oo soo qaban qaabiyay kadiiskan iyadoo ay ka qayb gali doonaan 8 kamid ah dugsiyada hoose ee magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay ayaa sheegay in kadiiskan uu qayb weyn ka qaadanayo dhiirigelinta ardayda iyo isdhexgalkooda intaasi waxa ku dhandhawdeeyay qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishiga qaranka Soomaaliland oo idin ka imanayay xarunta TV ee magaalada Hargeysa warkana idin la soo siiyay aniga waa Muneer Axmed Eegal tan iyo intii kala qayb qaadatay intii mid la mid ku kulmi doono waxa idin ka tagaya salaamun alaykum wa rahmatullaahi